in wasaaradda warqadiska soo saarto ama ay toos ula xiriirto ardayda soomaaliyeed oo jaamacadihi hoos tageyn iyadoo baal dhaafayso jaamacaddii waa wax aan nidaam iyo dowladnimo ka turjumayni faragelintoos ah oo howlwadeennada wasaaradda caafimaadku ay ku hayaan shaqooyinka jaamacadaha ardayga jaamacadda dhigto waqhtiga hadda la joogo wuxuu u baahan yaa inuu jaamacaddiisi dhammaysto wasaaradda caafimaadku waxay la xiriiri kartaa ama ay la samayn kartaa marku noqdo hawlwadeen caafimaad أرر كميدوغا جامع ده الصوماليات أيا كلان مانتا أي, أي مغالدا مغدشا كو يشين كاقا هاللي عرقالد أي كو إيدا يين إن أي كو هاي سو جامع ده الصوماليات وزارد دعا في مات كا إيد دالكا ميدوغا أيا تلمامي إن سيقارا عرقالدهان أي او وجه هايان أرديد ديگة يد دعا في مات كا إي, أي, أي, إي جامع ده الدالكا وحا إن سند كا أغودن بيه أي أرديد إن أي عيان إياقا أو كدل بودية جامع ده iyo ururka dhakhaatiirta soomaaliyeed waxa ayna tilmaameen in ay ka dhaadhicinayaan waxyaabo aan soconaynin taasi oo carqaladeyn ku ah waxbarashada ardaydaasi soomaaliyeed ee dhigataa guliyadda caafimaadka sidoo kale ururka midooda jaamacadaha ayaa tilmaamay in la iska horkeenayo ardayda jaamacadaha dalka iyo waalidiinta waa kuwan qaar ka mid ah midooga jaamacadaha oo arrinkaasi ka hadlaya

anagoon waaan diyar unaa inaan hogaansanno habraacyda dowladda hogaansanno oo harciga ah markaasaywaaa dhalanayso dad iyo dal nidaam ah oo nadiifah waaadda wabaraada wauu baaaa ina doorkeeda qaadato oohayad kaso daliah ama doladda ka tirsan ama mid caalamiba inaysan samaynin wax iriir a ama argei amcadku amaynin ilaa aysoo marto waaaadda wabaraada waaaddawabaradaoo rirt jamcad soomaliyeed halkaas w lysoobaaanwaaan maanta isugu himid halkaan inaan ka cadayno maifka

intuu ardayahayna ardaynimadiisa hsoo dhammaysto markau howlwadeen noqdana caafimaad noqdana inuu wasaaradiisu hoos tago oo wasaaradiisa howshiisuna wado gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed oo ay ku mideysan yihiin midooda jaamacadaha soomaaliyeed isla markaana ay kaga hadleen xaaladda taagan war-saxaafadeedka waxaa warbaahinta u akhriyay guddoomiyaha ururka midooda jaamacadaha soomaaliyeed doar maxamed maxamuud bidey midooda jaamacadaha soomaaliyeed wuxuu si xoog leh uga soo horjeedaa arrimaha qaladka ah ee sharciga baalmarsan ee wasaaradda caafimaadka ku kacday kuwaasoo ay ka mid yihiin carqaladaynta hadaankii sooyaalkii waxbarasho ee ardayda jaamacadaha dalka gaar ahaan ardayda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaduhu oo in muddaay ka soo shaqaynayeen si loo xaqiijiyo tayada iyo dhaqhaatiirtii lasoo saaray intaba marin habaabinta lagu sameynaayo ardayga soomaaliyeed iyo jaamacadahaba intaba gaar ahaan ardayda barata kuliyadaha daaweynta khalliinka iyo ilkaha iyo abuurista xasarado u dhaxeeya ardayda waalidiinta isbidaalada iyo jaamacadaha taasoo keeni karto dhibaatooyin halis ku ah bulshada soomaaliyeed faragelintoosa oo howlwadeennada wasaaradda caafimaadku ay ku hayaan shaqooyinka jaamacadaha iyagoo baalmaray nidaamka maamulka ee jaamacadaha xiriirtoosaana la sameeyey ardayda dhigatay jaamacadaha iyagoo una sheegay inay jaamacadaha ka soo tagaan in waxbarashada oo ah arin masiiriyah lagu saleeyo dana gaara ama mashaariic yaryar oo aan sii socon doonin kana turjumaynin aragti qaran cagdigulaynta qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ay kula kacayaan ardayda jaamacadaha taasoo ujeedkeedu yahay cabsigelin iyo inay ardadu si khasab ah looga soo wato jaamacadaha howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ay ardaydu la wadaageen akoono gaara si ay ardayda lacag ugu soo subaan taasoo ah arrin baalmarsan sharciga baaq baaqa midooda jaamacadaha soomaaliyeed waxaan si xoog leh uga digaynaa in hholaha waxbarashada la soo dhexgeliyo shirkado iyo khadaraasyo si dhaqaale looga sameeyo adeegyada waxbarashada taas oo keeni karta burbur ku yimaada nidaamka waxbarashada dalka wasaaradda hiddaha i tacliinta sharce dalka waxaana ugu baaqaynaa inay qaadato doorkeeda mas-uuliyadeed ee kaga aadan arrintan maadaama ay tahay wasaaradda howlaha waxbarashada u xil saaran jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya waxaan ardayda iyo waalidiinta ugu baaqaynaa inay iska daayaan walaaca ayna ku dhaqmaan xogta iyo fariimaha saxdaah ee uga imaanaya jaamacadahooda waxaan waalidiinta u sheegaynaa in ardaydooda aysan weli dhammaysan nidaamkii waxbarasho ee jaamacadda ayna uga dhiman tahay muddo sannada in jaamacadda shaqadooda la xiriirtay intenshibka ay sidii horay u ahaan jirtay ay u sii wataan inta laga helayo nidaam qaran oo laysku waafaqsan yahay in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dawliga ahi ee wada shaqaynta la leh bahda tacliinta sare ee dalka wadatashi kala sameeyaan midooda jaamacadaha soomaaliyeed arrimaha saamaynta leh kuleh waxbarashada dalka in madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ugu horeeyaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay wax ka qabtaan faragelintan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo baahda waxbarashada si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka soomaaliyeed midooda jaamacadaha soomaaliyeed waxay go'aan ku gaareen in jaamacaduhu dalku ay sidoodii hore u sii wataan waxbaraddii sanadkii ugu dambeeyey ee kuliyadaha caafimaadka ee intanshifyeerka in ardaygii aan raacin nidaamka waxbarasho ee jaamacadda u dhigto oo aan dhammaysan sanadka waxbarashada jaamacadda aysan siin doonin shahaado qalinjebinta n b b s in haddii ay wasaaraddu caafimaadka joojin waydo faragelinta aan sharciga ahayn أي كهيس واحد برشة الجامعة ده بعيد بعده كي ماذا يلا يا نبر كسران دونتو قيل دان تنكسر يرتي مده وجا الجامعة ده الصومالية الدلكة أي كسر آديسة يدا أم مدوين كي وجودن بيجي أي عبا شكا هايين مدهو غا جامع ده دل كا قار كمي ده وزارة ده حكومة الصومالية عبد الفتان محمد عثمان شبه لتي في مغدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي انترنت فايبر وحواري حواري سويا هاي لبعطان ميغا بير أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو الْبِلاشَة. البلاجة